xubno ka tirsan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqoonyahanno iyo waxgarad ayaa waxa ay ka qayb galeen afur loogu sameeyay safaaradda Djibouti ee ku taala magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saleeman Xaaji Axmed Raagi. waxa uu ahaa kulan iscagwareysi safaaradda Djibouti ee Soomaaliya ayaana kulmisay xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkan oo ah xarunta safaaradda Djibouti ee Muqdisho ayay ku afureen mas-uuliyiintan iskuna xog wareysteen. Xiriirka walaaltinimo ee Soomaaliya iyo Djibouti ayaa si qoto dheer looga hadlay iyo kaalintii ay qaaday Djibouti xilliga dalku ku jiray dagaaladii sokeeye. Safiirka Djibouti ee Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa bilowgii kulanka ka hadlay soo dhaweynta safaaradda ay u sameysay mas-uuliyiintan. Dabcan afur buu ahaa afturka bisha Ramadaan ee barakeysan oo 10-kii cishe hore ay noo dhammaatay, 10-kii kale ee maqfirada Ilaahay aan galayno. Waxaan iskugu yeednay dhammaan qaybihii bulshada ay ka koobnayd, madax iyo maaraytana shicibba, military iyo maaraytana civil, dhallinyaro iyo hooyooyin. Ujeedadan ka lahayn waxa weeyaan shaqadii la noo igmado ah isku xidhka labada ummadood iyo labada dal, in aan fursada tan ka faa'iidaysano, inaan wada cibaadaysano, wada afurno, isku ducayno, labada dal iyo xiriirkooga walaaltinimo ee soo jireenka isxasuusino. Intaas ayay ujeedadu ahayd. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay si qurux badan u dhacday. Imaam Maxamed Yuusuf Basma Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, iyo xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa codkooda ku biiriyey kulanka ay safaaradda qabatay iyo xiriirka labada dowladood. Aadan ugu mahadcelinaynaa, nasiibaan u yeelanay inaan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed unba khaasatan dhinaca dowladda xaway soo degtay Djibouti oo degmadan Cabdicasiis. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay, gacmo furnaad ugu soo dhaweynaa ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogta gacmo furnay kusoo dhaweysaa. Dowladda Djibouti amaal weynay noo gashay oonan iloobi karin, oon aad iyo aada oo sagiirkeena iyo kabiirkeena iyo inta dhala doontaba ay ka warqabto. Marka Djibouti waxaan leenahay ha noolaato. Aadan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, afarkan quruxda badan ee noo sameeyeen safaaradda, safiirkeenii oo ah safiir ku qaali ah ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Djibouti waa ognahay dad walba muwaadin Soomaaliyeed og waxay dalka Soomaaliya u qabatay. Waa dowladdii u istaagtay, dhexda u xiratay dib u heshiisiintii Soomaaliya, dowladda maanta aan haysano. Ilaahay subxaana wa tacaala, ugu mahadcelinaynaa dowladda Djibouti ayaad gacan xoog leh ka geysatay Soomaaliya inay dowladdeeda dib u soo nooleysato, ee dalkeeda dib u maamulato. Aadan ugu mahadcelinaynaa. Mar labaad oo caawa safiirkeena Aadan Balaley ambaasaadarka uu noo qabto inaan ku afurno, oo waayewaaye badan maaratay wejiyaal isxasuusta isku arkay. Waan ka mahadcelinayaa, waana hambalyeynayaa safaaradda. Mar welibana waxay u taagan tahay waa dadka Soomaaliyeed ee looga bartay ay tahay inay isu keento, ka qayb qaadato dhammaan howlaha, hadday tahay nabadeyn, hadday tahay horumarin, hadday tahay haddee laysma weydiin kara hiil walaal. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Cabdulla Sheekh Ibraahim Muudey ayaa ka mahadceliyey kulanka ee safaaradda Djibouti u qabatay xubnaha ka tirsan golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dowladda Djibouti waxaan isku nahay hadda lama xusay lama sheegaayo, abaalaan ku leenahay, abaalna way nagu leedahay. Labada dhinacba waxa waaye waa in la xasuusnaado waaye. Iyadana abaalaan ku leenahay, annagana abaalkii noo gudaysa, waana ku faraxsanahay. Maanta hadda annaga ayaa mataqaanaa dadka u baahan kaalmada ah maalinkan u baahnayna waynu soo garab istaagtay. Aadan ugu mahadcelinaynaa, dhiiggeeday noo hurtay, dhiiggeeday noo daadinaysaa. Waxa ugu qiimaha badan oo qofka la siiyo oo loo hibeeyey wax ka weyn dhiiggaada ma jiro. Marka laga reebin halkan kulan afura ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta, waxay sidoo kale ka hadleen arrimaha xiriirka Soomaaliya iyo Djibouti. Waxaa si qoto dheer looga hadlay laguna ammaanay safaaradda Djibouti xiriirka walaaltinimo ee Soomaaliya Djibouti qaabka iyagu ay u hagaajiyeen, iyo waliba doorka ay ka qaateen in Soomaaliya iminka ay ku guuleysato ama ay hanqaadaba nidaamka dowladnimada, islamarkaana ay ka soo baxdo burburkii dalka muddo sanado badan ku jiray. Saleeman Xaaji Axmed Raagi, Somali Cable, Muqdisho.